waalaga tagay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo soddon salaano ahayn ma taqaanay dad dawlad laana hadda dadka ayaa wararka soo tabiya madaxweynaha soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan maxaa ugu muhiimsan maxaana mudan in aad dadka la wadaagto madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee i c c da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo ka soo horjeeday maer ruto sheekaba sheeka keentaaye fadlan nala wadaag xogta aad hayso wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray jidka adoo socota laiska dilaayo laiska kaaxiraayo had ayaa xoriyad weyn helnay soo wac soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya youtube facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xidhiiro adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto la soo xiriir barnaamijka maanta iyo somali cable bismi illaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ood naga daawanaysaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka maanta iyo somali cable oo guud ahaantiis idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada london qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid a qodobo ka soo baxay heshiiskii laga dhex waday maamul goboleedka puntland iyo galmudug madaxweyne waa madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaasa oo maanta seexay dhowr qodob oo markaasi ay u bandhigeen dowladda dhexe ee soomaaliya maamul goboleedyada ka dhisan waddanka soomaaliya iyo weliba baasha caalamka su-aashu waxay tahay sidee la isugu keeni karaa labada madaxweyne waa puntland iyo galmudug qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan oo barnaamijka aanu ku bilaabi doonaa waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda iyo gudaha aragtidooda la xiriirta xiisadda weli ka taagan magaalada gaalkacyo dhinaca iyo somalilandna xisbiga ucid oo ka mid a axsaabta siyaasadeed ee somalilan ayaa markii kala qaybsanaan ay ku timid xisbigii kulmiye ee markaasi ka talinayay ama ka taliya somalilan waxaa isagana markaasi ka dhex aloosmay khilaafaad markaa la sheegayo in weli ay socdaan waxaa haddaba haddii khilaafkaasi jiro iyo haddii aanu jirinba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe waxaad kaloo barnaamijka daawadeel ku maqli doontaan maalinta aidiska iyo somalilan somalilan maalinta aidiska sidii uu sanadkii hore ahaa miya mise weli waa uu ka duwan yahay warbixin arrintaa ku saabsanna waad maqli doontaan daawadayaala qodobadaasi iyo kuwo kale markii aad daawataan qadarka dhextaalka ah ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo soddon salaanu ahayn ma taqaanay dad dawlad laana hadda dadka ayaa wararka soo tabiya madaxweynaha soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan maxaa ugu muhiimsan maxaana mudan in aad dadka la wadaagto madaxweyne ku-xigeenka dalkani kenya william ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee i c c da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo ka soo horjeeday maer ruto sheekaba sheeka keentaaye fadlan nala wadaag xogta aad hayso wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray jidka adoo socota laiska dilaayo laiska kaaxiraayo had ayaa xoriyad weyn helnay soo wac soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya youtube facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xidhiiro adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay
ee markaasii ka dhacay magaalada aad joogto malaayga aad loo yimsada boqol la soo xiriir barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Tan iyo markii dagaaladu ka bilowdeen magaalada Galkacyo waxaa socday waanwaan aad u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya oo harkacayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba qaybaha bulshada waxaa kaloo ka mid ah beesha caalamka xubno ka socda. Waxaa adkaatay in la iska horkeeno labada madaxweyne waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Galmudug kadib markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in aanu la fariisanaynin madaxweynaha Galmudug. Haddaba maanta ayaa lagu guuleystay in la seexo oo dhinaca Puntland ay seexaan qodobo la soo hordhigay waxaana wafdigu u gudbay dhinaca iyo Galmudug. Haddaba wariyaheenna Shiine oo ku sugan magaalada Galkacyo ayaa noo soo koobaya tan iyo markii dagaalku bilowday ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan. Xaaladda magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa iminka tahay mid degan kadib markii 22kii iyo 28kii bishaynu ka soo gudubnay ee 12aad uu ka dhacay dagaal qasaare nafeed geystay sidoo kale tana barakac uu ka dhacay magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug kadib markii ay isfara saareen ciidamo ka kala socda Galmudug iyo Puntland. Xaaladda magaalada ayaa laga bilaabo 28kii oo dagaalkii ugu dambeeyay uu ka dhacay bishii 12aad waxaa ka soconaya waanwaan ku aadan sidii loo dajin lahaa colaad marka la ka dhacda magaalada Galkacyo iyagoona qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Galkacyana ay garowsatay nabadda muhiimaddu ay leedahay. Waxgaradka ganacsatada iyo culimaadiinka ku nool magaalada Galkacyo kana soo kala jeeda dhanka Puntland iyo Galmudug ayaa bilaabay shirar kala duwan oo ay uga hadlayaan sidii magaalada Galkacyo marka la dagaal uusan uga dhicin nabadna loogu wada noolaan lahaa. Wafuudo kala duwan oo ka kala yimid Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho iyo Garowe ayaa ku sugan magaalada Galkacyo iyadoona magaalada Galkacyo ay ku sugan yihiin afar madaxweyne oo kala ah madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sidoo kale ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka kala socda Jubbaland, Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo Puntland. Sidoo kale to qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Galkacyo ayaa waxay ka hadlayaan muhiimadda nabaddu ay leedahay iyadoona magaalada Galkacyo aysan ka jirin wax isdhexgal iyo ganacsi oo ku aadan Galmudug iyo Puntland markii loo eego labada dhan ay kala degan yihiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii labaad Puntland ku soo noqday tan iyo 22kii bishaynu ka soo gudubnay dagaalkii markuu ka dhacay magaalada Galkacyo ayaa waxa uu tilmaamay in uu u yimid mar labaad Puntland sidii nabadda Galkacyo looga wada shaqeyn lahaa sidoo kale tana Puntland iyo Galmudug ay u garowsan lahaayeen Galkacyo in nabad loogu wada noolaado. Waxa uu soo tilmaamay isaga oo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka socda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo federaalka dhankooda oo wasiiro iyo xildhibaano ay la socdeen in aysan Galkacyo ka tegi doonin tan iyo inta nabad ay ka dhacayso. Waxaa la qaadanayaa nabad haddii la helo, halkan waxaan ka tegaynaa iyadoo nabadaas la qaato. Runtii waxaan rabaa in ummadda inta barakacdina ay deegaankii iyo ay ka tageen oo dhinac kusoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada dhinac in saamkar uu dhici doono in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud inta laga gaari doono. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafuudu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Galkacyo waxauna tilmaamay inay muhiim tahay nabad Galkacyo inay ka dhacdo. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo wafuudaha kala duwan ee maamulada dalka qaarkood iyo dowladda federaalka ka socda oo u guntaday nabadda magaalada Galkacyo iyo sidii colaad dambaysan Galkacyo uga dhicin. Waxa uu sheegay in dusha ay u saaraan ciddii iskala khaladkii iyo qasaarihii ka dhacay magaalada Galkacyo kadib markii laba beri uu dagaal ka soconayay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay kabilaan ahaan arrintaas mas-uuliyadeeda aan lahayn in cid kale ay leedahay, la rabaana
إن وحي دعي خلاص كوي ديو عدة مسؤولية دي ذلنا بس هارو الله شيره في مهم تاعي سل الله رحلوا على ناس أنت هاي سدب دم أصول أسبوع عني الوحى ناس سدوا كل هالكان سي شو بي وشري يمد وفدي وقامنا إلى الوزارة صومالية أنا مش عشر ماركة يوضي أفضل الله سعودي يوحنا وانا يوزيره ويانا سدوا كل ويمد إن أي كذا بعثان دشنت على هذا يلبتها كسر أسبوع عشر قبل كم فسود وين إنا عنو مرة ربنا سام كل هذا اللي يقول لنا وحي يدو كشر قيس ديار ما قلت هاي هنا هاي هور مرئي اللي بتجريه يدرسني مو هناك هنا يكون ورات وهي ديار واحد أحمد محمد سلان أحمد مدوبي مدحونها الدولة ده جبلان أي واحد وتلمامي إن وكبيريو وفودها كلا دون أي كي متكون فرق البيت الدولة ده فدرالك هنا قيب كي هي وفود داسي أين أي مادين halka gaalkacyo waxaana tilmaamay xilligan inaysan muhiim ahayn in gaalkacyo uu dagaal ka dhaco waxa uu sheegay in Puntland ay la kulmeen galmudugna ay ka filayaan kulamo la mid ah Puntland ay la qaateen waxyaalaha cidda dhacday oo Puntland oo soo wadaa oo yaa galmudugna oo la hadlayna wafdi laga soo reeyay oo jira barnaamijka wafdi la socota waxa ugu muhiimsan ee rabnaa inaan ka hadalno waxa tahay أوش الله في الكيان يا سيد وضع عط يا رب وطعيم على قطار التاريخ magalada gaalkacyo ayaa markaa dhex marto waxa dareemaysaa in uu ka jiro baraka ay sameeyeen qaar ka mid ah magalada gaalkacyo dadkii ku noolaa oo labada dhan Puntland iyo Galmudug iyagoona ka baqdin qaba rasaas la isweydaarsanayo in ay dhibaato ka soo gaadho dadka shacabka walaway jirto dad shacab ah oo dhimashay dhaawac ay ka soo gaartay dagaalkii 2028-2029 bisha 12-aad ka dhacay magalatan gaalkacyo hasa ahaatee muddo saddex bariya ayaa magaalada gaalkacyo waxay tahay mid nabad ah oo dagaal labada dhan u dhaxeeyo uusan ka jirin waa tahay daawadayaal bal markana waxaan u gudbeynaa arrimaha kale ee ku saabsan siyaasadda ka socota geeska Afrika waxaa hadaba magaalada Muqdisho gaaray oo markaa lagu soo dhaweeyay qaar kamida safiiro markaasii doonaya in ay wakiil dalkooda uga noqdaan dalka Soomaaliya hadaba arrimahaasi iyo kuwa kaleba waxaan noo haya oo wariyasheenu ay noo soo direena afayenka madaxtooyada ee Soomaaliya Daawud Weys oo markaa saxafiyinta uga warbixiyay sidii ay wax u dhaceen dobro soo noqday kulan badanaa jooga federaalka Soomaaliya oo raaxay aqoonsiga dadka doonaya inay jiraan suuqa Finland oo fadhi doonta dadka Soomaaliya Stadia Porfoki Fernandez and waxa ay wajiga tahay jamhuuriyadda Finland oo ay isku raban waxa soo dalka Soomaaliya oo raaxay aqoonsiga iyo soo gaarsiisa ee madaxweynaha Nambaalna oo ka waday ee madaxweynaha dalkeeda oo ka fantastic soo gaarsiisa and labada dhinac ama labada dal sida wadankeen Finland iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya barnaamijyada dhinaca horumarinta ayay caan ku yihiin Finland oo ay ka caawinaysay Soomaaliya gaar ahaan sidee tamaadkii oo barnaamijyadii lagu la dagaalamaya wadankii qaaxada xarumo badan dalka caadi hirgeliyay dalka Finland oo dad badan oo Soomaaliyeed ku faa'iidaysteen kulanka labada dhinac dhex mareena waxaa uu badnaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkaasi qotada dheer iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya u baahan tahay madaxweynaha waxa uu ka warbixiyay horumarka uu dalka ku sameeyay dhinacyada siyaasadda dhinaca amniga iyo barnaamijyada la dhiigsanayo in mustaqbalka la gaaro danjiraha miss Fernandez iyana waxa ay sheegtay in ujeedka ay dib Finland u baneyneyso in xiriirada Soomaaliya ay tahay in dib loo meesha laga sii wado xiriirkii wanaagsan ee ka dhexeeyay xiriirkaasi la sii xoojiyo lana sii ballaariyo iyadoo ku dhawaaqday inay jiraan barnaamijyo durba Finland ay qorsheysatay inay Soomaaliya ka caawiso oo ay ugu horeyso arrimaha
بلشنا سيدة عظماتك يو قناع إسكاشيها بناعيدة بغن هذه كده دينك يا بلشدة وباهن هاي طبعاً عرمها لقى هلو حكمتها وقال عرمها السياسة دا وحرقها لقى عرمها أمنيقة أمنيقة صوماليا أمنيقة دولك أي عالم كتنتبه سيدة دفنين فنلان كان يومكي حتى دلالة صوماليا إنه هاي قيبك هي دلالك قاعدك ولو صوماليا تاقيرا وزيرتك عرمها جبتا من هذه كده سنة دوبيو غيرتها قولنها سنة قصوة ويسوها لكسر دين عائيو صومالي لان الدولة يال وحا صومالي لان قارحان مقالادي هرقيسة كلابتاي كدوبية حسبك اوعد فيصل علي ورابي او مركاسي كور بحين اي الرمبادن او اي كمديهين وحيابي ورباهنتا اي مالمهان باهين ايان وكساب سن خلافك حسبك اوعد هدبا ورياشي انا كسوغان مقالادي هرقيسة ايا وربحنتان انو قصو دري gudoomiye asiga mucaaradka oo engineer Faisal Cali Waraba ayaa galabta dalka dib ugu soo laatay kadib markii uu safar gaaban ugu baxay waddanka dibadiisa markii gudoomiye soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Eagle International Airport ayaa halkaas ku soo dhaweeyay Boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmado iyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa SBC gudoomiye aqoonta nasashada ee FIB ee warbaahinta hadal kooban ugu siiyay iyo waxa uu halkaas kaga warramay ujeedada uu safarkiisa gaaban ugu baxay waddanka dibadiisa isagoo guud ahaan ba gudoomiye xisbigaas engineer Faisal Cali Waraba uu ka gaabsaday khilaafka baasana u dhaxeeya murash madaxweyne xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen horena xisbigaasi uu uga tagay murashii madaxweyne ku xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan BBC waan ka hadlay keybaan ka hadlay shirka qayb ka waxa shirka ururada asxaabta dhalayda social democrats baadiyada hayeen ila 116 ayaa ku jira ururkaas ay ka mid yihiin konton ay ka yihiin wadamada xukumaan hadda gacanta ku hayaan sida wadanka xisbiga Sweden oo kale iyo Faransiiska oo kale way joogeen marka waxa yimid doorkan 144 ee ka soo qayb galay shirka waxa laga hadlayaa waxa hayaan dhibaatooyinka dalka adduunka maanta taagan ahaato climate change ka ahaato qaxoontiga ahaato dhaqaalaha adduunka oo dadka u kala baxeen wax waxaysi wax aan haysin ayaa waxa idin fiican dadka media inay iska deeyaan waxa salaayiri wax khilaaf ma jiro xisbiga waa dhisan yahay talada xisbiga leh xisbiga go'aamiyo uun baa soconaya xisbiga ayaa waxa uu ka mid ahaa saddexdii xisbi qaran ee ka soo baxay ururada siyaasadda ee 2002 lagu soo dooranayay xildhibaanada golaha deegaanka sidoo kale waxa uu xisbiga u ciid tirada 2 jeer ku guuldareys kursiga ugu sareeya dalka madaxtinimo iyo intaasiba xisbiga majaraha uu hayay gudoomiyaha xisbigaasi engineer Faisal Cali Waraabe khilaafkan xisbiga uu hadhay ma akii ugu horeeyay gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka ugu sareeya xisbigaasi dhexmara sidoo khilaafkan oo kale ayaa uu dhexmaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Cirri iyo garab xilligaasi la socday taasoo khilaafkoodu maxkamadda sare galo loona xukumo gudoomiyaha haatan ee engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe ayaa weyntaasi ka dambeysay waxa uu caweeshiis laba geeso dalag galay qoonyaha Jamaal Cali Xuseen oo isagu markaasii ka soo gaay xisbigii xijaabta ee uday muddo 8 sano hoggaanka dalkani hayay oo Faisal Cali Waraabe ku baaqay shir weyn xisbiga u ciid xilligaasi yeeshlo laguna mideeynaayo garabka uu garwadeenka ka yahay Jamaal Cali Xuseen iyo xisbiga u ciid shir weynahaasi oo lagu soo dootay murashaxa madaxweyne xisbigaasi u ciyaa qoonyaha Jamaal Cali Xuseen halka ku xigeen ina loo doortay Cabdirashiid Xasan Mataan oo isagu xilligan ka maqan xisbiga iyo sidoo kale xilligaasi xisbiga magaca uu lagu soo kordhiyay kelmadda niyo oo ah Cuseyb wixintaasi ka dambeeyayna xisbiga magaciisa loo bedelay niyo ciid una dhigan ciid cusub khudbadii xilligaasi xisbiga uu uga jeediyay gudoomiye Faisal Cali Waraabe iyo aqoonyaha Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu dhignaa sidoo tan maanta waxa gaadhay meesha aan ay gaadho walaalayaal ma aha meelo ee uu qof gaaro hadduu wali waxa weyn إن مبادين قفكم وأبوري هي حزبه أبوري إن قالوا هل كنت لست ولي ذلك يسوه كاميو هي دون يجي طرف كينية وحن سعرها أنا ما أعرف سعر الصميني إن مركة لحظة تعريف الصب وفوقا إستوهال لن تجل الموجة يحسوا ويحن فضرهم وحن هو ما أنت سمار حلو الدين نكا هفون oo soomaalada oo farska looga tagay garaan jirin oo ninkaani dhammaan si faahfaahsan wax yar ka oran doonaa xisbiga Ucud ee uu hoggaaminayo Faisal Cali Waraabe oo si sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh loo soo dhaweeyey aad iyo aadna waan ugu mahadinaya maanta waxaan ka cadaynayaa inaan wax lacag ah
أما الشروطة أما صدح بقول ما يلا دقيقة إن الله يقحرين هل دولارنا إلى هاي هكذا منها ثم لنا يا حسبي قاعد كده ليلى حسبي هو كان كيس هو قصر رئيس بدل بدن يا هاي تاسين هاي سبب تين حسبي قاعد تاجريال بدن كجو كان سياسيين تجوا وين ثم لنا أنا بدي بكون سهرنين محمد هذا سيد سومالي كابل مقالة هرقيسة أقول هنا جزء كأفريقيا وحال لقح سي ما ننتا عذر كأيدس كا وحنا لقصة ورمي يا إن ما لها قاركود أو هوس ودعي كدي مركي دتك كن والله ان قيبا كميدا اجيسك افريكا داوين اي هلان مجالده هرجيسا حرونتا سوماليلان ايا وحا ورياشينو اي كقيب غلان مناسبات كدعدي مجالده هرجيسا او لوغو سو بندغيي عذركا ايدسكا سنادكي هوره تيرادو انت هيت ايو سنادكان تيرادا عذركاس قبطا انت اي تاهي واكوانا ورياشينا ee oo jooga xafiiska telefishiga Soomaali Cable ee magaalada Hargeysa guud ahaan kooda bisha 12aad ee December sanad kasta waxa dalalka adduunka isku raaceen booska maalinta la dagaalanka cudurka dilaaga HIV AIDS ka taas oo badiba dalalka adduunka laga xuso Soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka ay ku nool yihiin dadka qaba cudurka inkastoo tirada dadka qaba ay aad u yar yihiin maanta Soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka laga xusay maalinta cudurka HIV AIDS ka Soomaaliland waxay leedahay hay'ad gaar ah oo loo sameeyay si ay u ciribtir lahayd cudurkani waxana lagu magacaabaa commissionka ka hortaga yalla dagaalanka cudurka dilaaga ee HIV AIDS ka oo markaa magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan Solnaka waxaana hormuud u ah ama gudoomiye ka ah madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo adna akala waxay commission kan leeyeen agaasimo isagu gacanta ku haya hawlaha kala duwan ee ka warhaynta wacyigelinta iyo daaweynta dadka la nool cudurkaasi Soomaaliland dadka iyagu qaba cudurka HIV AIDS ka tir ahaan marka loo eego dalalka la jaarka ah aad ayay u yaryihiin sanadkii hore xuskii ka wadi bishii December waxa ay commissionka la dagaalanka iyo koortaga cudurka HIV AIDS ku ay sheegeen in dadka qaba cudurka guud ahaan Soomaaliland marka la isku geeyo ay yihiin 100% hal professor Cabdi Cali oo sanadkii 2014 sharaxaya atirada dadkaasi ayaa waxa uu yiri runtii marka la isku daro kuwa isoginay xanuunka la dhooliyay iyo kuwa aan isogeyn waxa qiyaanta aanu hayna officially ama rasmi ahaan aanu ku dhawaaqi kara waxa weeye in umarayo xanuunkani ama uu asiibay dadkeena boqolkiiba hal ayay ogaanay ugu dhawaan waa qiyaas la sameeyay oo cilmiyeysan marka waxa la oran karaa ugu dhawaan waa boqolkiiba hal marka sidaas warbaahin hasi yeeshee xafladdii maanta ee sanadka 2015 waxa ay commissionka Solnag ee la dagaalanka iyo kootaga cudurkani ay shaaca ka qaadeen in sanadkan uu hoos u dhac ballaaran ku yimid dadka qaba cudurkaasi agaasimaha commissionka professor Cabdi Cali oo arrimahaasi markala sharaxay sanadkan halka ay tiradaasi mareyso ayaa waxa uu yiri waxa lagu isbeenaya maaha waxaan isaga hadlayo oo maaha laakiin maalintii xilka lay magacaabay laba sano iyo dhowr wixii ugu yimid xafiiskayga wuxuu noogiin xafiiskayga xadan tahay bishiga uu iskaaya garab taagay wuxuu ku dhawaaqay isagoo xafiiskayga kursigeeda ku fadhiya wuxuu ku dhawaaqay inuu ka go'an tahay xalalka HIV iska inuu la dagaalamo oo uu garab istaagayo oo uu naga horeynayo oo mar walba arintii uu ka dhameeyay ficilkeedina uu ka dhameeyay wixii uu ballan qaaday dhaqaale haday noqoto iyo haday noqoto commitment iyo advocacy ama waxa loo yaqaan haddii soo ay tahay kasoo hadana sababta keentay hoos u dhaca ku yimid dadka iyagu qaba cudurka HIV AIDS ee ku nool Soomaaliland kasoo ilaahay waxa dadaal dheer iyo wacyigelin badan ka sameeyay xukuumadda Soomaaliland iyo commissionka ala dagaalanka cudurkaasi iyada oo ballanqaadkii uu madaxweyne Siilanyi hore u sameeyay sanadkii 2013 ay qayb ka tahay qorshayaasha iyo sababta keentay in sanadkan hoos u dhac ballaaran ku yimid dadka cudurkani qaba waa kan madaxweyne Ahmed Maxamed Siilanyi oo ah gudoomiyaha commissionka ka hortaga iyo la dagaalanka galanka cudurkani oo ka hadlaya arrimahaasi laba sano ka hor ee go'aanka xarunta sidoo kale ka maray uu ahaa boqolkiiba hal dibic iyo kow halka uu mar hoos ugu dhacay boqolkiiba dibic iyo lix taasoo horumar aad u weyn ka dhalatay kuma dhigta xanuunka uu boqolkiiba afar iyo konton dibic lix hoos ugu dhacay uu maanta taagmay boqolkiiba sagaashan dadka xanuunka qaba ee Soomaaliya ay dawad qaataan saddex in boqolkiiba sagaashan hoos loo dhigo
akasaka hoos soo dhaca ku yimiday intii sanadkii hore ee Soomaaliland qabtay cudurkani waa sidee sababta keentay in Soomaaliland tir ahaan ka yaraatay intii sanadkii hore dadka qaba cudurkani maadaama dalalka adduunka uu sanadba sanadka ka dambeeyo ku sii bato waa kan professor Cabdi Cali oo markala sharaxaya sababtaasi wadanka gudaha waxa jira 20 goobood oo lagu baaro HIV/AIDS-ka 20 goobood waxa qofka lagu baaraa si bilaash sanadkii waxa la baarnaa إلا لبيه لباتن بروحوف أيام البارا وحاولت كتيرا أفر قوود ودوي كلاجع قاتو إسبتال دوي مهنيزة إسبتال دوي مبرة كبر ما يكبره واحد دوي قاتا أو وضع كبر كلاسكول دوي دوي قاتا كوني يستح بقولوف أيام إلا هذا دوي قاتا amarka la isku soo wada duuduba arintani cudurka iyo xaalada dadka qaba cudurka HIV/AIDS ee ku nool Soomaaliland hadana waxaa jira dhariilo dhowr ah oo marar badan loo soo jeediyay commission-ka la dagaalanka iyo koortaga cudurkani oo ay sanadkii ku baxaan lacag badan dhallaasi oo badiba loo soo jeediyay ay ku sababeeyaan in commission-kani aanay badiba sameyn wacyigelin joogto ah oo ay dadka ka wacyigeliyaan khatarta cudurkani leeyahay amarka laga tago boorar kooban oo ay ku dhajiyaan gudaha magaalooyinka Soomaaliland Cabdiraxmaan Arab Dawood Somali Cable TV Hargeysa xarunta jaamacadda BSU ee Garoow ayaa maanta lagu qabtay xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo sanad kasta maanta oo kale la qabto iyadoo munaasabadda soo qabanqaabisa hay'adda ka hortagga cudurka AIDS-ka ee BAG oo kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ka soo qayb galay xilbanaanka socda baarlamaanka Puntland saraakiil ka socota hay'adda WASH UNICEF iyo marti sharaf kala duwan madaxa hay'adda cudurka AIDS-ka BAG Dr. Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud dhaga weyna ayaa sharaxaad ka bixiyay cudurka iyo sida ay ugu hortagaan walaalayaal maanta waa maalin caalami ah oo laga xusayo dhammaan daafaha caalamka adduunka oo dowladda Puntland ka mid tahay. Maalinta AIDS-ka adduunka waxaa la ictiraafay 1987-dii baa lagu dhawaaqay in xanuunka AIDS-ku jiro 27-kii bishii Julaay. Caalamka oo dhan waxaa xanuunkan ugu nool 33 milyan oo badidoodu ay ku nool yihiin dhulka ka hooseeya saxaraha. Inkastoo daatooyin badan ay jiraan, misalka daatada rasmiga ah waa daatada ay ku dhawaaqdo WHO iyo UNAIDS. Sanad walba waxaa u dhinta 2 milyan oo qof. Xanuunkaas isaga ah markaynu u soo noqonno Puntland waxaa ka howlgala xarumaha wasaaradda caafimaadka oo ah 4 VCT 14 barnaamijka BMCT da waa barnaamijka looga ilaaliyo in hooyadu xanuunka u gudbiso ilmaha TB centeriska oo lagu baaro iyo xarumaha dhiigga lagu qaaday isbitaalada waaweyn oo iyaguna shana Abdalla Maxamed Muuse oo ah dadka la nool cudurka AIDS-ka ayaa goobta ka hadlay waxauna sheegay in cudurka inuu yahay mid uu Ilaahay keeno balse loo baahan yahay in la soo dhaweeyo dadka qaba oo la garab istaago qofka xanuunka laga helay waa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax walba asa awoodo ani maanta liga helay hadaan ii sheegay miyaaminaysa sideedkii wax noqonay maanta هذا أدي سنين يعني HIV تامي إله سنين إيه قميص ما صوما وما تداس واحد قبته كبرنا قبتان ما ت الله كنا نقول بذي دي ذا مويانة بيرجلنت وبعد سي سي أنا قصع لاني وايو هذا صع البارق شخاله كم وردية وإيستجا هذا باروته هذا باروته وهني ده يرسمه لكن هذي أنك بعد ده يوردو شعب كبرنا يوردو محسمنا والله مركز ماشي على فوق هاي هذيك انا وحلا كانت بوفز على بوفز وعلى عذر ان كان بعينه وحاول شيء تفتح نوق النار انه بوفز خادم عذر كان داوى الاله سبحانه وتعالى عذر اوكي داويس مسود تجي عذر اس اوكي داويس وحلا يا مانت جروي انه عذر كاسيت داويس تعالى لا يابا جيد انه ياي انه كين ياي اللوغي Xilibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in la faquuqin dadka qaba xanuunka AIDS-ka. Dadka inaan la faquuqin, inaan hadii la guray yahay yacni laga dhigin isolaati laga dhigin aad bay ku fiican tahay waana soo dhaweynayaa. Laakiin haddii la yiraahdo
وحرو قارها الله سميه وبرلمانك برلمانك هي هذا هي كلها كشقيه حولا رالين على جاه هذا وحديه كنا واحد ما كان يسحولا ده في قليل زين جل ده في قليل نعرف ده كنا مرجع حرو الله سميه مجنون دكتو أنا جا دالني أنا جاي نلا نشين أنا جاي نلا بريهين حرو ندي الله سميه حرو تي دكتو بريسن ويا بليه مرجع لكن هذا ما دام وهلا حمكي cudur kan aydiska ayaa la sheegay 28 sano ee la soo dhaafay inay u dhinteen ku dhawaad 40 milyan oo ruux shamaarka duqadir jaamac inta ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayna barnaamijki maanta iyo Somali Cable oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxa idin soo gudbinaya aniga oo Xasan Sheekh Axmed Cade waxaan u mahadcelinayaa farsamaya qaanada kala ah Cabdi Samad iyo Maxamed Yare tan iyo kulanti dambe سيدا ايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واللقتك ايوايه دادكو اي مغلي جرين ورر لسويته بيو صدن صلاة هاين متقاني داد دولة لانا هادا دادكا ايا وررك سويته بيه بدا وينا صومالي دقريقي سانا وحا كعب انو زيادو يا انو ولا هذا الكلقل ايد الله لعيدي اي زيغان يضل فضيب اسكوح يستاد maxaa ugu muhiimsan maxaana mudan in aad dadka la wadaagto madaxweynaha ku xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyashiisa si markaasii uga aaninsado go'aanka ay dhawaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymaha ay bixiyeen marqaatiyal hore oo ka soo horjeeday Mr. Ruto sheeka ba sheeka kentaye fadlan nala wadaag xogta aad hayso wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii hore ato oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray jidka adoo socota liska dilayo liska ka xiraayo had ayaa xurriyad weyn helay soo waa soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro adigoo ka waramaya waxa dhabahan aad goobjoog uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto مالاي ادلو سنه بقول كيلو بقول الله سو حرير برنامجك مانتا ايو سومالي كيبل